بسم الله الرحمن الرحيم داود ايال كسو دواده وريس قارو الله يلان دونو سياسي عبد الرزاق محمد جامع او كميدا سياسيين تاقويه هنكاية كسوغان دلك الدبدي سيسلام مركاسينا كسو جيده قبلادا سول سناق يعين ان عبد الرزاق واللس عطي حرالين تقود يقران كسومال لان وحا كسو بحي ايادين علوس او لو جيدين يا عبد الرزاق خليف قدوميه قلها وكيلاده ولدونين ما مسكحيوبين لغو سمييوه محكمة دي دل كنا مدة دبع عشق جده هذا يا عبد الرزاق خليفة قبطين ودل كوسو قالوا بل أوجو هرين هذين هل كاسي أجنو محاكم بحي بسم الله الرحمن الرحيم. هذا يعني محمد وكو سلام يا بعد السلام والتحية. تحرير على انت هرجيسة انا قد قرن انا قنصر هاي ومش كتير هاي ما تشيلو حرير على انت هرجيسة هي محكمة دا سر هرجيسة سيستم كا مصبيحي ايو قد بيين نينكا قولوه دا بارلمان كا gudoomiyaha ka ah Cabdi Rasaaq Khaliif waxay ila tahay wadad system ka ku wada jira isaga loo gudbiyay iyo kuwa u gudbiyay iyo muddada ay u qabteen ama ka soo jawaabis ama inuu Hargeysa ku soo galo waxay ila tahay waa meeshii uu ninkaasi u shaqeynayay horena uu ugu shaqeynayay ilaa hadeerna uu u shaqeeya ee isaga uu taala waxaan safilayaa deynuu inuu deeqaadanayo awaamiirta halka laga maamulo isaga intaas un baan oran lahaa halka in markaad leedahay wuxuu qaadanayaa awaamiirta xagga laga maamulo haddaynu eegno muxuu hayday shuruucda dalka u taala oo dalku waa saddex dhadhaar waa maxkamadaha oo muxuu hayday garsoorkii ah waa muxuu hayday sharci dejintii oo baarlamaankii iyo muxuu hayday wakiiladii guurtidii ah iyo fulintii xukuumadda marka imika hadalkan ka soo baxay fulintii maal la oran karin ma kala madax bannaana oo muxuu hayday fargelin toos ah xukuumadda ku haysta golaha sharci dejinta anigu maxamed oo system halka ka jiro aan anigu deeqaabka aad u dhiga sida dawlad frame-ka dawladnimo umadi ay leedahay u jira institution isku ay u kala madax bannaan yihiin sida aad u taxaso anigu de horta runtii uma aqoonsani laakiin whatever ay tahayba ninkaasi systemka Hargeysa ka jira wuxuu doonaba ha ahaado ama institution iskoodu sida shuruucdoodu ugu qoran tahay maamulka Hargeysa waxay doonaanba ha ahaadaane ninka iyo Hargeysa way isku mid de hadday xaakimayaan iyo hadday xidhayaan iyo hadday boos ka qaadayaan iyo hadduu isku sii dhajinayo iyo haddii cid kale ugu hiilinaso waxay ila tahay iyag iyo isaga ayay u dhaxaysa laakiin Cabdi Rasaaq haddeen soo eegno waa nin ay isku deegaan kasoo jeedaan oo gobolkii Sool aad kasoo wada jeedaan bal systemkii markaad eegto iyo qaabkii ay xukuumadduba lagu haystay waxaa lagu eedeynayaa inuu dadkiisa la dareen noqday ma jirtaa inuu dadkiisa iyo deegaankiisa la dareen noqday Cabdi Rasaaq Khaliif Axmed waxba kama jiraan wax allaale iyo wax ka jiraan ma jiraan ninkaasi systemka haddeer dacweynaya ayay isku dareen yihiin isku shaqeyn yihiin haddii aanu markaa Muuse Biixi iyo xisbigiisa aanu la tala ahayn waxa uu la tala yahay oo uu la raayi yahay oo uu dee kaba tirsanaa xisbiga wadani la yidhaahdo oo isaguna systemka Hargeysa iyo maamulka Soomaaliland sheegta ku jira marka mar walba marka laysku soo wada xooriyo waa nin halkaa ka tirsan annagana wax allaale iyo wuxuu nala dareen yahay iyo wax allaale iyo wuxuu dalkan iyo dadkan ka dhex qabtay waxaan ahayn inuu baaba iyo basaasid iyo inuu double agent ahaado inuu noola jooga mooyaane ninka Cabdi Rasaaq Khaliif la yidhaahda arra dhulbahante ama SSC nin wax kale u jooga ma aha waxaan isleeyahay ama aan ku mateli karaa waqtigii cahdigii saxaabada madiina waqtigii la tegay rasuulku tegay salawaatullaahu calayhi wasalam
wuxuu ugu taagan yahay qaabkii cabdillaahi bin umaya bin salool ayuu u taagan yahay, munaafiqii weynaa ee dabal agentka ahaa dalkan. In aanu ka saarno Somaliland iyo systemkeeda, shanta bilood ee ay nagaga dhinteen 600 ee wiil, 2000 ay nagaga dhaawacmeen, is one of them, dhibaatada wax naga gaadhsiiyey oo dabal agent ahaa ilaa hadeerna u shaqeeya systemka, taas aan anugu aqoonsana. Laakiin maxay da Cabdirasaaq Saweynow, haddaynu runta u daadegno in Cabdirasaaq Khaliif Axmed xaggan aad u tiranayso ee aad leedahay, muxuu hayday wuxuu bastaas u yahay xagga Somaliland, waa systemku aada uga soo horjeeday oo shirarkiisii jaraa'id uu qabtay. Waxa uu sheegay go'aamadii ka soo baxay guddida 33-ka ahaa inuu taageersan yahay. Marka Cabdirasaaq Khaliif, markaad idinkuna dhankiinnii eedeynaysaan, xukuumaddana eedeynaysaan, xaggee buu markaa maxay loo tiranayaa? Waxaas waxba kamuu soo horjeedin. Waxaas waxay ahaayeen tactics bay ahaayeen, uu muuse biixina kula dagaalamayo ciro iyo xisbigan wadan iyo waxaanu ka tirsan yahayna uu ku promote karaynayo oo uu rabo inay halkaa ku yimaadaan dadkan iyo dalkanina aanay Somaliland iyo systemkeeda aanay xor ka ahayn annagana intu uu noo dhex joogaa. Waa inta waa laga yaabaa dadkan dhulbahantuhu in badan baan aada wax u fahmin anugu se ay noo what is going on in there, sababtoo ah isagana waan uga experience badanahay dhulkana waan ka aqaanaa iyo dalkoo, sababtoo ah laas anood baan ku dhashay ku koray intaa ku soo gaaray, isaguna dee konton jir buu ku yimi, and he doesn't know waxa jira hargeysiya everywhere-na waan uga aqoon badnahay. Marka waxa weeye ninkani waxaasoo dhani tactics bay ahaayeen, halkan aan la raayi yahay dadkaygaan la dareenahay, wax alaaliya wuxuu kusoo kordhiyey iyo wuxuu la dareen yahay ma jirin. Intaa dagaalku curyaaminayay in buuraha iyo meelahan ay joogaan maamulka Hargeysa laga saaro, waa ninka dhibaatada ku waday. Ilaa haddeerna waa ninka ugu khatarta badan ee meesha jooga, wuu ka khatar badan yahay kuwa lala dagaalamay. Mahad cambaasho wallaahi wuu ka khatar badan yahay, wuu ka khatar badan yahay kuwa Hargeysa jooga, inay Yuusuf Cali Koore iyo Faratoon iyo ragga la midka Hargeysa jooga, isagaa ka khatar badan, sababtoo ah iyagu waaba dad meel aad istaagay oo mowqif aad taagan oo aad iska garanayso oo aad la dagaalamayso. Laakiin ninkani waa double agent, waa ninka aan ku sifeeyey Cabdillaahi bin Umaya bin Salool, munaafiqii weynaa, abaalkeedana dadkan wuu ka helayaa, dadkana qaar baa weli ugu garba yeelaya dhulka iyaga degan, weliba rag waaweyn ay ka mid yihiin. Marka ninkan sifadiisu waa nooca wax ka duwan oo aan inta ahayn oo kasoo kordhi karaana ma jiraan. Laakiin Cabdirasaaq, haddii aanu eegno intii uu dagaalku ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee labada ciidan isku hor fadhiyeen, maxaad sheegi kartaa muxuu hayda Cabdirasaaq Khaliif Axmed aad u tirin kartaa in aad hagardaamooyin uu geysta aad leedahay muxuu hayda ciidamada deegaankiina? Waxba ka eg dagaalada socda isagu waxba kama bedeli karin, waxba kama bedeli karin. Waxaa laaliyo dad baa dagaalamayay, ummad baa dagaalamaysay, shacab baa dagaalamayay, qabaail baa dagaalamayay, dagaalkuna cadow bay la dagaalamayeen kasoo horjeedo dhulkoodii iyo dadkoodii ku duulaana, waxba kama bedeli karin. Oo ficiliyan dagaalka waxba ugamau bedeli karin, wuxuuse wax ka bedelayaa inuu dagaalka curyaamiyo, in qabaailka kala furfurkooda uu ka shaqeeyo, inaan hore loo socon, inaan Somaliland nidaamkaa sheegta arlada aan laga saarin, all that tactics-kaas oo dhan buu isticmaalaya. Wax badanna wuu ka geystay oo waa waxyaabaha haddeer waxyaaba badani beri horey noqon lahayd in laga saaro nimankan arlada. Waxa weeye qofka uu laakiin Cabdirasaaq laakiin Cabdirasaaq aad wax uga geysanayay laakiin laakiin Cabdirasaaq kali dee ciidan dagaalamaya gacantiisa waxba kagama uu qaban karin. Laakiin Cabdirasaaq farsama ahaan iyo technically iyo idea ahaan waa ninka Laascaanood iyo marba meel u tegayay, haddeerna u jooga, intaa curyaaminayay yani sabataajka ku waday in dagaalka in la iska sifeeyo maamulka Hargeysa inaanu marnaba suurto gelin.
لكن عبد الرزاق حدينا سكة لو دقنا واحد شرتي شلي تولين عيدما بدن او ديغان كي كسو جيدا قبل كسو لا يرهدي وان كسو قوسن هلغن كي وحانو كبير لا يرهدي سومالي لان يو وراقهان كسو بحي حير لالنتي محكمة السريع عبد الرزاق خليف محوايدي منا تعود اللوغو اوغو يمدنا تطبع عشان اللي يدلك على كسو قلو محاس كو بيغي بس لا waxba ciid ama kama soo goosan xoogaga SSC wax ciidan oo kasoo goostay ma jiraan afar wiil oo yaryar oo gaari nooha wato awalba la fooyinay iska joogo caruurihii iyo dadkii tuulooyinka joogay ah ayaa intay la fooyinay ka yimaadeen dabadeedna tuulada ku xigtay tuulo sama kaab tagay oo iyagana halkaa hadda ciidanka yare in cambaasha ay joogaan dabadeedna waxani verification iyo buunbuunin bay ahayd waxa laaliya wax soo goostay iyo wax ciidamada SSC xoogageeda ka yimid totally ma jirin deefar wiil oo yaryar oo iska tuula joogina intay meel ka tagaan meel kale way tagi karaan marka waxa weeye way iska uun arrin yani iska naflacaariya bay ahaydo hadday kaga helayaan qoladii maad cambaashe raggiisa sidee meelaha muuse biixi wax iyaga u taala laakiin waxa laalay xooga geysa si wax ka goostay oo ciidan totally ma jiraa in cabdi rasaaq waxa jirtay in muxuu hayday markii waraaqdu soo baxday uu hadlay boqor cismaan oo maxamuud buurmadow iyo musharaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro labaduba waxay eedeeyeen sistamka xukuumadda oo ay ku tilmaameen inay faragelin ku hayso muxuu hayday in golihii sharci dejinta bal labada hadal markasba bardhigto cabdiraxmaan cirro iyo boqor cismaan oo maxamuud buurmadow maxaa kaaga baxay sorry labada hadalba cabdiraxmaan cirro ninka u sharaxan inuu muuse biixi bedelo iyo boqor buur madow labaduba anigu hadalkanaan haddeer kuleeyahay aan ku hadlayo ayay dee runtii u markhaati furayaan sababtoo ah aniga kuleh ninkani nimankaasuu la socdaa ujeedada uu u socdaana waxa weeye muuse biixi meesha ha la dhaafiyo dadkan dhulbaanti la yidhaahda ama SSC dhulka la yidhaahda iyo deegaanka la yidhaahda dhulbaanti iyo warsangeli ba isku dar sool iyo sanaag iyo cayn in ay under authority-ga ay noqdaan sistemka somaliland buu ku shaqaynayaa waxa keliyuu diidan yahay cirro isaga iyo ciro iyo buur madow isku waxbay diidan yihiin waxa kaliya diidan yihiinna waa muuse biixi not isagu inuu wax kala diidan yahay not isagu inuu dhulbaante la raayi yahay not isagu halgankan iyo dadkan dhimanaya inuu muraad kaleeyahay waxa weeye waxa kaliyuu rabaa waxa weeye in intaa la isdhaafiyo dabeedna automatically uu rabo ankiisa inuu ku guuleysto in inta muuse la isdhaafiyo dabeedna dhulbaante uu dib mar labaad u noqdo under authority-ga systemka hargeysa dadsite waxa uu ka shaqaynayaa waa ta hadalka aan ku leeyahay iyo inta buur madow iyo ay ku dagaalamayaan cabdiraxmaan cirana waxa weeye maxkamadaha hargeysi sharci uma leh in cabdirasaaq laga eriyo baarlamanka sababtoo hadee wuu u shaqaynayaa iyagiibuu halkan uga shaqaynayaa marka ma dhici karto in la eriyo ayay leeyihiin sababtoo hadee qof kaloo dhulkii uga shaqaynayaa ma jiro oo halkan isugu xidhaya in dhulbaanta uu ka sii mid ahaado sistemka waa ninka keliya isugu haya xadhigga ahaya that's why ma rabaan inuu meesha dhaafo marka waa tayda ay markhaati u noqonayaan labada ninba markaa in gabagabadii muxuu hayday maxaad u aragtaa xalka maanta muxuu hayday xeegana xeega ku noqon karto ilkana ku nabadgeli karaan xeegana xeega waxay ku noqon kartaa ilkana ay ku nabadgeli karaan haddii caqli uu jiro ama cid u caqli celisa ay jirto umalayn maayo inay jirtabe in badan baanu lahayn shiikh iyo shariifba deyse soo raaco waad aragtaan muuse biixi caqli ma jiro cid ugu caqli celisay weli sidii buu goojcadii iyo hoggii ugu jiraa ninkaa iyo ciidamadiisii ama tuulo samakaab iyo halkaa si xawle eriyadiisa ugu jira insha allahu xalku waxa weeye dee waanu isdhaafinana dalkana anagaa leh dhulkayaga anagaa leh waxaanu ugu tashananana annagayna khusaysaa annaga u tashananna meeshaanu doonaanu ugu tashananna annagaana leh insha allahu biidni illaahi kariim haddii dee caqli xaggaa laga waayey
dhaxabadu way socotaa, wayna soconaysaa. Waanuna iska saarannaa awood iyo talaba waanu leenahay iyo imkaaniyaadba insha allahu. Marka uun desaha lagu tashado. aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaas. Waxa uu ahaa siyaasi cabdirasaaq maxamed jaamac sawiine oo khadka si toosa ugu jiray una warramayey shabakadda wararka ee Hormuud News iyo maxamed Shiglan. aad iyo aad baad mahadsan tahay.